kulanka saaka ka qabsoomay halkan ee xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ujeedadeedu ahayd la tashiga dadweynaha iyo sidoo kale sidii loogu soo bandhigi lahaa odaraska miisaaniyadeed ee sanadka 2022 ee soo socda ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ay qorsheeyeen taasi oo ay ansixiyeen maalintii shalay iyo sidoo kale sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa waxqabadka uu qabsoomay muddada kooban ay joogaan golaha deegaanka cusub ee degmada Boorama waxaana kulankan ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ay weheliyaan xubnaha ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland waxaana kulankani lagu soo casuumay guddiye ka socday afarta waaxood ee magaalada Boorama iyo sidoo kale guddiye ka socday magaalooyinka Boon iyo magaalo Cadda muddada kulankaasi socday ayaa waxaa bulshada loo soo bandhigay mashaariicda ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay rajaynayso inay u qabsoomaa sanadka cusub ee fowdan ugu soo haya iyo sidoo kale muddada ka hadhay sanadkan cusub mashaariicda ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay rajaynayso inuu qabsoomo ugu horreyntiina waxaa kulankaasi kaalaysa markaasina furay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo la taliyaha mashruuca GBLG ee dowladaha hoose ee dowladda hoose ee degmada Boorama waxna yidhaahdeen waxa loo baahan yahay in cidda wax qabanaysa iyo cidda waxan loo qabanayaa ay isku xidhan yihiin idinkuna waxaa tihiin kuwii isku xidhaya dadweynaha maadaama aad tihiin guddiyadii xaafadaha iyo dhallinyaradii iyo dadweynaha isugu jirtaan waxaan idiin soo bandhigi doonaa qorshihii iyo miisaaniyaddii halkan shalay tooga xildhibaanadu ku ansixiyeen wixii qorshaha ee sannadkan soo socda 2022 ee dowladda hoose iyo JBLG oo isla jira iyo weliba kabka ay dowladda dhexe ku darto wixii lagu mashaariicdii lagu hirgelin lahaa iyo budgetka in la idiin sheego maayirka degmada Boorama maxamed axmed warsame baradhe oo hadalka qaatay ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey muddadii koobnayd ay joogeen waxa uu qabsoomay iyo sidoo kale iyo qorshe ay rajaynayaan saddexda bilood ee ka hadhay sanadkan miisaaniyaddii 2022 lagu shaqaynayay miisaaniyaddan waxay ka badan tahay 80% in ku dhow oo halkay ka ahayd tii hore 20 bilyan maanta miisaaniyadda golaha deegaanku ansixiyay waxa weeyaan 70 bilyan weeyaan marka miisaaniyaddu waxaan korodhay 80% kolley waxaana muhiimadda aan siinay qaybta mashaariicda oo qaybta kharashaadka ku baxaya way ka yar yihiin qaybta mashaariicda aan ugu talagalnay waa 50% in ka badan halka aan ugu talagalnay 50% 25%-na shaqaalaha mushaharkooga 50%-na operationka aan ugu talagalnay amase hawlwadida kharashaadka loogu talagalay saa darteed waxaan maanta idiin soo bandhigaynaa bulshaduna inay ogaato aan doonaynaa mashaariicdaasi qaybaha ay kala yihiin iyo meelaha laga fulinayo iyo kharashka ku baxaya si hadhow toola ay u timaado bulshadu inay la xisaabtami karto wixii la sheegay maxaa ka fulay maxaan ka fulin sabab bay u fuli waayeen ay noqoto wax cad oo la isloog yahay wasaaradda arrimaha gudaha annaga iyo idinka oo bulshadiiya insha allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha aan ballan qaadnay inay fulaan waayo miisaaniyadda waxaan ku salaynay muddadii 3 bilood ee joognay kharashaadkii soo baxay markii aan yaraynay kharashka isticmaalkiisii waxay noqotay inaan ku talageli karno in miisaaniyadda halkaa la gaadhsiin karo muddadaan joognayna 3 bilood nooma buuxsamin waxyaabaha kale mashaariicda noo qabsoomay waxaa ka mid a inaanu samaynay meeshii dhiigga lagu keydinayo oon dhakhtarka ka dhisnay godkii qashinka oon wax badan ka qabannay baa ka mid a garoonkii kubadda cagtoo duunsanaa baanu dib u dhisnay mashaariic noocaasa oo iminka halkan oo duunsanay lafterkeyga xarunta dowladda hoose waan iyadana dib baan u dhisnay marka muddo 3 bilood markaan isqiimaynay awooddayadii waxaan isleenahay intaa iyo in ka badanba waad qaban kartaan haddii ilaaha yidhaahdo marka insha allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda mashaariicda dowladda hoose qorshaysay oo ah in ku dhow 18 mashruuc inay ka fulaan haddii ilaahay dhaa degmada Boorama marka waxaan ku soo koobaynaa waxaan dadaal baan ku jirnaa aan doonayna inaan degmada ku horumarino lacagta cashuurtana waxaan rabnaa in ummadda loo xisaab celiyo loo sheego wixii ay bixiyeen iyo waxa lagu qabanayo waxaa kaloo yeegna halkaasi kaalaysa markaasina si weyn u soo dhaweeyey waxqabadkan ay soo bandhigeen xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama qaybi kala duwana ay bulshadu iyo kulanka lagu soo casuumay waxna yidhaahdeen wixii durba waad noo bandhigteen 3 bilood
وحن كفر عن هنا الدين تيس قبل حسين الحمد لله وحن كفر عن هنا المشهورة يدنا الدور سيسان أو صادقتين ورتوى إله مدي الله إنا بركة يو وحن كستبر كذا إلهي أيه وحن كم المراني الله إنا بركة يو وحوايا المجال هذا بليه دي بعض نشاكتين والحمد لله على كفرحه ورت ما شاء الله عليك صفي عم بروحها قاتسين بدي كوسة حبلوت قرة شوقة قرشي هنا وحن أركينا إنه قرش السجن أو صحيح هاي marka ducada ma ku dareyna kulli anaga ka community ahaan een allah barakeeyo allah ino hirgaliyo een allah jidka jeexaysan magaalada ku wanaajinaysan allah ino hirgaliyo waxa kale oo yeegna halkaas kale mas'uuliyiin ka soo da wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxna ay ka marakeen waxan soo marnay degmooyin farabadan waxan doonayaa inaan ni sheego boor mawaad degmada kaliya ee mashaariicda la present gareeyay oo maayarkeedu present gareeyay weeyaan taa xaqiiqda waa in la qabo maamada degmooyinkan soo marnay maayarku ugu badnaan u furayay u baxayay laakiin degmada kaliya ee ma aragtay mashaariicdi uu ino soo jeediyay maayarkeedu tii horeysay laakiin u dambeysay waa boora ma weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha annagu markhaatan ka nahay idinkuna si aad u ogaataan waxa idinkaga soo noqonaya cashuurta la idinka qaado dawladnimadu waa dadka ayaa la idinku soo bandhigayaa baahida kulli mar lama wada dhamayn karo